gudoomiyaha xisbiga mucaaradka wadani ee gobolka awdal cabdikariin muuse meele ayaa wuxuu dhambaal tacsi u diray alla naxariistii jannaha ka waraabiyee jasuusii cali sanyare uu muddooyinkuu dambeeyey ka mid ahaa saraakiisha sarsare ee xisbiga mucaaradka wadani uu ku geeriyooday dalka dibaddiisa. gudoomiyaha xisbiga mucaaradka wadani ee gobolka awdal ayaa waxa uu ehelada qaraabada iyo asxaabta iyo qaranka somalilana uu ka baxay marxuun cali sanyare uu ka tacsiyadeeyey. waxaan leenahay inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. anoo ku hadlaya afka xisbiga wadani gobollada galbeedka, waxaan la qaybsanaynaa eheladii qaranka somalilan iyo qaraabadiiba geerida naxdinta leh ee ku timid marxuum cali sanyare oo runtii wax badan qaranka u qabtay. haba ugu dambayso markuu wasiirka ahaa iyo iminka uu shacab ahaaba runtii wax kana qayb qaatay dib u dhiska dalka, gaar ahaan mashruuca Hargeysa Salaxley Road dariiqaasi oo ka mid ahaa guddidii hawsha gacanta ku haysay. waxaan leenahay ilaahay qabriga ha u nuuro ehelkii iyo qarankana samiriibana ka siiyo. sidoo kale gudoomiyaha xisbiga mucaaradka wadan iyo gobolka awdal cabdikariin muuse meele ayaa waxa uu eedihii ugu cuslaa u jeediyey xukuumadda madaxweyne Biixi. qodobka labaad in doonina ka hadla waxa weeyaan say la socotaan 13kii bishii Noofambar sanadkii 2017kii waxaa dalka ka dhacday doorasho madaxtooyo oo uu kula wareegay talada dalka madaxweyne Biixi. waqtigii ilaa maanta ay 6 bilood wax ka yari ka soo wareegtayna qaranku runtii dib u dhac badan iyo qoqob iyo qabyaalad iyo cadaalad darro ayuu la daala dhacayaa. waxaan ugu baaqaynaa xukuumaddu inay dhex u noqoto qaranka Soomaaliland. muuse uu ka baxay madaxweyne beeleed oo madaxweyne qaran, qaranka Soomaaliland dhanba cadaalad ka raba. maaha inuu ku mashquulo 4 nimood oo adeer u yahay uu soo dhaafi waayo. ceeb bay ku tahay, nusqaab bay ku tahay dowladnimada, lafjab bay ku tahay cadaaladda Soomaaliland. waan ku cambaaraynaynaa haddaanu galbeedkana runtii waxaan tirsananay cadaalad darro saami kuraasta sida loo qaybiyey kumaanaan qanacsanayn qaranka. dhinac buu ka raraa. maantana muuse wuxuu ku daray cadaalad darrada qandaraasyada qaybintooda oo 5 mashruuc ee ugu dambeeyey uu gaar ugu xidhay xubnaha heybtiisa. waan ka xunahay, waxaan leenahay qaranku dhex u noqdo, ha la naadiyo, ha loo tartamo si xora hadday ku heliyaan iyagu haddii cid kale helaysaba. qaranka ha loo tartamo, ha laga daayo dowladnimada shaadhkeega cidda gaarkii manaafacadsanayso. haddii kale waxaynu dhexli doonaa halkii siyaad barre maray kelitaliya siyaad barre ugu dambeeyey soomaalida. muuse Biixina runtii waxaad moodaa inuu dhaqamadii siyaad barre la soo baxay. hadday tahay saamiga kuraasta, hadday tahay saamiga deeqaha, iyo hadday tahay wax kasta oo dowladnimada runtii nusqaan u keenayaba, deeqaha caalamiga inu helo ha loo ahaado dhex laascaanood ilaa buurama. haddii kaloo cid gaari koota ku xidhato, dowladnimada runtii way naga burburi doontaa. waxaanu leenahay ha lagu soo noqdo xayndaabka dowladnimada, muusena cadaaladda oo indhaha iska qabanaya. ugu dambeyntiina gudoomiyaha xisbiga mucaaradka wadan ee gobolka awdal cabdikariin muuse meele ayaa waxa uu ka hadlay xuska 18-ka May oo xukuumadda madaxweyne Biixi ay ka dhigtay 15-ka May. wallaahi arrintaasi kuma raacsanin. 18-ka May waxay ahayd maalintii qaranimada Soomaaliland. haddii meel loo rarayo 18-ka May, waxaan anagu soo jeedin lahayn 26-ka June oo ah maalin caalami ah oo ayna aqoonsatay dowladda Ingiriisku. haddii meel looga guuray 18-ka May in maalintaa looga guuro, laakiin 15-ka May baan u bedelaynaa. waxay u eg tahay xamar baynu dadka u sii wadnaa, xamar baa loo socdaa bay kaanaysaa. ama 18-ka May ha la xuso, ama 26-ka June oo maalin caalamiya oo gumaystihii Ingiriisku xorriyadda siiyey Soomaaliland oo aynu adduunyada kula garnaqsan karayno, ama 26-ka haddii meel loo rarayo 26-ka in loo raray ahayd, 15-ka May haddii in loo raro, waxaan u eg kaanaysaa in ay arrintaasi sacabka waxa habeenkii loo tumaa baa la yidhi, waxba xeelad baa ku jirta. 15-ka May loo rarayo, waxaan u malaynaya arrintaasi in xamar layna midaynayo. Waa Cabdirsaaq Cumar Miicaad Awliyo, shabakada caalamiga ah ee Borama News.